kulanti wacan oo wanaagsan aqyaarta inaga daawataa jeenalada ee isku xogaha iyo soo kala tusmada filmada si wada jir ah labadan jeenal hadaan oo kale waxa idin ku soo gudbina wararka ugu dambeeya maanta laga xiray qarmaha koonfurta ee Bollywoodka ee la xiriira xanta jeelayaasha filmada soo baxay qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran ku goos-goosada heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha sidan alaa bixiyay si way leeyihiin waa la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo soo kala barta kale ee isku xogaha meel walba aad joogtaanna hawada waxaa idin kale nahay maalin wanaagsan warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa xidiga ka soo muuqan doona filmka Adbrush ee Barabas ayaa markan taageerayaashiis waxa u ballan qaaday in sanadkan u daawan doonaan laba film ama sanad walban oo la imaan doono laba filin Adbrush ayaa waxaa hogaamiye ka ah Barabas wuxuuna ka mid ah filmada ugu xiisaha badan ee sanadkan la daawan doono waxaana directorka Amrut waxaana soo kale kala soo muuqan doona Saif Ali Khan Kriti Sanon iyo soo kale Sani Sin waxaana soo kale filmkan uu yahay mid lagu wado in la daawado sanadkan kasoo gudubna kadib dib u dhacay ku dhin filmkan ayaa waxaa loo qorshay ugu dambeyn in sanadkan la daawado taageerayaasha xidigan baan Indian Sarka ee Barabas ayaa wuxuu u kulliyeen soo kale ay sug laayeen filmkan in la daawado kadib markii filmkan lagu dhawaaqay Barabas ayaa wuxuu yahay mid door muhiim ah filmkaas kale kaas waa doorkiisa Ram waxaana soo kale taa sheekada Hinduwa ee ka dhaqan gashay Ramayan ayaa taageerayaashu wuxuu ku markan aad kaga helay filmkaasi waxaana saacadooyin ka hor amshali toole xilli dambe waxa la soo fasaxay goos-gooska ugu dambeeya filmkaas ee The Final Trailer taas oo Adbrush ee aaminsan yihiin in filmka Barabas uu yahay mid uu doorkiisu yahay mid ku sii kordhiyay in dadka ay isu galaayeen haatana ayaa wuxuu yahay filmkaasi mid la soo fasax doono waxaana qof walba ka heli doontaa doorka Ram ee xidiga Barabas kaasoo daawadaasha tiyaatarada walow markaan ay ka daawan doonaan xidigan ay soo kale ballanqaad wuxuu u fidiyay taageerayaashiisa Barabas ayaa wuxuu ka mid ah jilayaasha ugu degan ee Bollywood industry soo kale wuxuu yahay mid aan marnaba lumin fursadiisa inuu madceliyo taageerayaashiisa taas oo soo kalena uu halkiisa ka sii wado jaceylka iyo soo kale sida uu u mahadcelin lahaa taageerayaashiisa taas oo ugu dhigan tusaalaha in Barabas taageerayaashiisa aad u jecel yihiin xidigan ayaa xafladii lagu soo bandhigay goos-gooska ugu dambeeyay wuxuu ballan qaaday in uu taageerayaashiisa ay yihiin awooddiisa soo kale uu sheegay inuu aad u jecel yahay wuxuuna sheegay in laga yaabo in stage-ka xilligaas saarna aan inta badan aan hadlin asaati wuxuu sheegay in alaab aan kaga mahadcelinayo uu sheegay sanad walbana aan ballan qaadi doono in laba filan ama mar qaar saddex filan inaan la imaado Barabas ayaa ballanqaadkiisa waxay ka dhigantaa mid taageerayaashiisa u fidiyay taas oo sidoo kalena bandhiga shalay lagu soo bandhigay goos-goos halkaasi ku sheegay taasoo ku dhex qaraxda qaybaha internetka taasoo taageerayaashiisa aad kaga galeen xidigan in sanad walba ay u daawan karaan laba film sanadkan ayaa filmkiisa labaad wuxuu noqon karaa Salaar haddii loo fiiriyo haddii ay suurta gashay in filmkan la gabagabeeyo shaqadiisa inta ka dhimana sanadkan dabeeqadiisa waa la daawan karayaa markaan ku hadlayno Adbrush filmkan ayaa wuxuu yahay film loo adeegsaday VFX sare taas oo sidoo kale qolada filmka soo gaamiyay Barabas ayaa ka mid ah sidoo kale Kriti Sanon doorkeedu wuxuu yahay Sita halka Sani Sin doorkiisu uu yahay Lakshman Saif Ali Khan doorkiisu waa Raafan halka Defta Nagin oo doorkeedu yahay Hanuman filmkan Adbrush ayaa kolor waxa sheegay in lacag ahaan uu soo xareeyay intan tiyaatarada saaran ba 430 iyo 5 crore waxaana filmkan la sheegay inuu qarash garay ilaa 500 crore filmkan waxaa lagu wadaa tiyaatarada la saaray 16 Juun ee sanadkan asoo lagu daawan doono qodobka Hindi Telugu Tamil Malayalam Kannada waana film ugu xiisaha badan ee sanadkan igoo la ogeyn wadarada uu ka dhigi karo filmkan sida filmkan waxaa la isku raacay inuu yahay film hida naakana waxaan isla eegaynaa filmka ay ku mudanayeen Ranbir Kapoor iyo Sokar Tirshad Reer Comfort ee Shay Balafi ayaa waxaa la sheegay inuu dub dhacay ku yimid director Nitesh Tiwari ayaa filmkiisa xiisaha leh ee Ramayana wuxuu ahaa filmada ugu xiisaha badan soo kale newska qabsaday tani markii sanadkan bilaawgeed waxaana mashruucan uu yahay film ee soo saarkay Madhu Montana iyo Namit Malhotra waxaana soo kale filmka uu yahay mid internetka qabsaday kadib markii la sheegay Jalaal waaweyn la isku keenin doono waxaana soo kale shabakada Pink Film markaana ogaatay in Madhu uu kala hor u sheegay in suurtagalnimada filmkan in sheekadan la wadaagi doono soo kale sheekada ay tahay sheeko sare shaqo adagna laga qaban doono waxaana intaas sii raaciyay in ay raaci doonaan qaabka ugu sahlan ee filmka u sameeyay film soo saaraha reer Hollywood ee James Cameron sida filmkiisa Avatar projectkan ayaa waxaa laga filayaa in duubis lagu bilaabo samarkan ee sanadan 2023
هاتنا ورك وحشيغا ان فيلم كان ابديت كلو كسوكره سيدا وقرس ايتامسنا بروجكت كان اي وحيا مد دبدع كو مسدو كلن لهكي هي تجي فار يا مركان وحكومه مشغول سين فيلم كيس بوال كاس او هوغامي كان فار دومن يا تيشر جان في كبور وحان اوغانسد انو دبدع كو سميو فيلم كا رميانا وحا انت سلسراعي ان مشروع بوال مكو سوق بقبينا مشروع كلو قعمها ولا قلدونو waxaan soo kale wararkan oo sanahay warar xaqiiqo asaate waa go'aan uu qaatay nishaasti waari taas oo aan la ogeyn sababaha ka dambeeya filimkan ayaa hoggaaminaya waxa lagu dhigay Ranbir Kapoor iyo Tisha Rekun Fur ee Shay Blafi kuwaas oo doorkeedu yahay Ram iyo Sokal Sita sidoo kalena di jilayaal kale magaca waaweyn ayaa filimkan kor loo soo banay sida Mahesh Babu Hrithik Roshan Deepika Padukone iyo Xidig Rekun Fur ayaash kuwaas oo wararka sheegay in filimadaas ay iska diideen ugu dambeyn Ranbir Kapoor iyo Shay Blafi ayaa gacanta ku dhigay sida mashruucan la sheegay حسو كرر ورك الشيء أن كل هردة بكبر يكون لسه جد دور كسيتا يسوق هيت كروشن لسه جد دور كرافن وحنسو كل أشياء إن سو ورسم يكسب بحين إن مشروع أنا أقبلاني إن كلبا تحسو كنت إن فيلم كان مدبل الدبدعي كوي مادن سو كلنا حد جيش أيا لسه جد دور كرافن سو ورك الشيء يعني إيش أيا كهلا قاب كفيلم كل هردة أسات كل ما بدن كدب وح أنا كسب بحين ورسم يعني حد جانو أقبلي كرو si ka soo markaan ayaa filimkan dib u dhac ku yimid waxyaabaha kale ka soo koreena waan isla eega doonaa ugu dambeyn daawad waxaan eega doonaa filimka tiyaatarada saaran ee Zara Hadke Zara Bajke kaas oo hoggaamiyay Kevin Fiki Kaushal iyo tiishada kale ee Sara Ali Khan Zara Hadke Zara Bajke ayaa wuxuu yahay mid suugan isku celiyay 30 koowaad ee filimka filimkaas ayaa lacag fiican la yimaaday lacagtaas oo gaaraysa 3.5 crore taas oo dollar ahaan u dhigta 611845 dollarka Mareykanka فيلم كان ايا وصدح يرسميه مركلا البابريك مالنتي سنينتا فيلم كان عشان تسمعني اتياتر سارن وحكا لغانتا انو كان فيلم كان لعقهان عقا رسالواتن سغال كرور تاسو او دينتا شان بقول تامين لوكون افر بقول صدن افر اي دولار كمريكنكا فيلم كان ايا سبيعي سكواد لعقهان وحال شاقين وكيني كرو الى اي صدن ايو شان كرور فيلم كان ايا ترتن اسكدقن وحو كل جرا فيلم كا ولي لحقا في عن قسم من قيبها تياتر اي دكري الاستوري كاس او فيلم كانو يهي فيلم سوا عن كو قدمي فيلم كزارة هاتك زارة باتك اي بحال شاقي انو يهي فيلم مركان قولستي تاس او لاغ اوغان دون جمعي سربات لحقا او الكاس اوغار هدو جمعي سكواد لحقا في عن كين فيلم كان وحال اسكورا عينو نغان دون فيلم هيدا sanadahan filimada hitka naqday way iska yiriin iyagoo usbuuc xigana filimkan oo tartan la gali doono filimka Ad Burush kaas oo tiyaatarada inta badan loo faraaqayn doono filimkan ayaa aad u xikeeyay helin heesaa filimkan loo adeegsaday taasoo keentay in filimka uu ku ficnaa qayb CI UB iyo MB kuwaas oo lacag fiican filimkan uu ka keenay dadan filimkan aan isla eegi doono jamcay isku tiyaatarada sare waxa uu leeyahay 25 crore sabtida waxa uu leeyahay 7 crore nadiifa ahad waxa uu leeyahay 9 crore سنتي وحولي ما سدح دبع توات الشنكرو سورة هذا فيلم كحولي ما سدح دبع كونتون كرو تاس أولي جنت اللي حين كوكون سدد بقول أفرتن شن دولك مراكن كا فيلم كايا سدد جود ولا باتن إيه سجال كرور تاس أولي جنت عشان بقول تمن إيه لبكون أفر بقول سدنا أفر أي دولار كا مراكن كا أنت عين كسوك بين الدعوة المقالين وربحنا دنا كو وحساب بين مانتا لا يقرأ معكم فرت أي بوليوود كا كوسا أصلاً وحياة وروك وحساب بين ولا ودا كرتين daba dashina ku taxan barta tusmada filmada iyo soo kala bart kale ee isku xogaa haddii aad warbixinaan ka shaleegno sar soo kala saaxiibtiina wadaaga wad kuma sidna alaabsad muuqaalada oo daawataan kan ka sixigana sidaas inaba aad galiyo